وفد يسوغو جرى حل ديبانو يو وزيرا كاترسان دولاد دا فدرالك سوماليا وسو غاري مغالا دا بيدبو ايا حفيز كما دحتوية دا دولاد قبلات كا كوفر قلبات سوماليا وحاي كولان كولاقاتين قار كاميدا قولها وسيرا دا اي حل ديبانا دا دولاد قبلات كا كوفر قلبات سوماليا وحين الله كل مينكو سيمها مدحوينها دولاد قبلات كا كوفر قلبات اهنا وزير كبيرها يا ورابكا مدانا محمد حسن فيقي كولان كاسي كدب وحاي لهاد لين ورباهين تا arinta ugu weyn aroonni ma waxa weeyaan waxa rabnaa sidii saad ilaah ma hadii uga warqabtaan wadankeena wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer qaarada afrika khayraad badan oo kaloon iyo wax kasta ku jiraan waxaan halkan u nimi inaan ogaano baahida ay koonfur galbeed leedahay oo ku saabsan arimaha kaloomaysiga waxay u baahan yihiin haday noqon lahayd doonyo haday noqon lahayd qaboojiyaal haday noqon lahayd tababar farsamo waxaas oo dhan marka anagu qorshe balaan aan soo dejinay laakiin waxaan rabnaa inaan wasaaradda kaloomaysiga ee koonfur galbeed iyaduna noo sheegto waxay tahay markaana barnaamij weyn aan isku ognahay oo aan soo diyaarinay sidii marka deeq bixiyaasha iyo dunida kale gacan noogu sii lahayd sidii loo dhisi lahaa marka socodkaygu taasu qayb ka yahay jeedka safarkeena runtii wuxuu ka turjumayaa baahida guud ee gobolka ka jirta sidaan u ogaan lahayn gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha ha ugu horeeyeen wadooyinka oo runtii aan dareemi karo in ay baahi weyn ay ka jirto wasaarad ahaan waxaanu aada ugu dadaali doonaa inaan wax badan ka qabanno weliba ay ugu horeyso dhismihii national dhismihii highway authority-ga magaaladan taasoo noo fududeynaysa in badan oo burbur uu ka muuqdo wadooyinkan hadda aan soo marnay iyo kuwo kaloo aan damacsannahay in magaalada baydhabo laga hergeliyo ama dib loo habeeyo inaan wax ka qabanno sidoo kale waxaan rabnaa inaan si hoose aan isula meel dhigno wasaaradda barnaamijka ay liidka u tahay ee infrastructure bill working group-ka in shanta wasaaradood ee ku jirta infrastructure-kaasi ay baahidooda ama baahidooda koowaad ama mudnaanta waxa ay leeyihiin way tahay hadday noqon lahayd wadooyin iyo hadday noqon lahayd dhismayaashii kale ee dalka inaan si hoose uga xaajoonno si marka aan noqonno aan muxuu ahaa ugu gudbinno bill working group sub working group-ka iyo donoriska oo runtii gacan weyn ka geysan doona in arrintaa la dedejiyo si degdeg ahna aanu ugu soo noqonno si hawshaasi aan u fulino daar sheekh aadan dalmar g t n t v baydhabo jannaa